dhowaada asxaabey Argentine kebab waa goob aad wanaagsan oo lagu hayo cuntooyinka kala duwan ee waliba dhadhanka macaan isla markaana aad ka qurux badan ee indhaha u run meesha marka soo fadhiisatid waxaa lagu keenayaa buug ay ku yaalaan cuntooyin aad u kala weyn wanaagsan oo u kala fiican laakiinse cuntooyinkana waxay kala yihiin kuwa qadada kuwa cashada kuwa quraacda markayna waxaan doonaynaa tan oo ah doner oo dad ii keen baan ku wadi taasaan anigu ku qadaynayaa inta ka horeysana waxaa lagugu simaan u yeelinayaa khudaar waa sii dhaadhicinaysaa inta cuntada lagaaga keenayo amarlahay kulahadda waxaan aragnaa yaanyo iyo salad inaan ku tuurayo amarlahay ama asantar ansalaato hadba sidaa u taqaanaan intaa uu maqan yahay sidoo kale biyaha qabow ayaad nafta ku sii dejinaysaa waayo waxaa laga yaabaa maadaama iska xumi duhura ay tahay dina iska bahantay inay isqabuubsi la qabooba biyaha waxaan soo xasuustaa markaan cabay aan saxaabay sidoo kale waxaan aad ula yaabay oo meeshan iga muuqday amasena loo keenay cunto kulul oo markaa dabka laga soo saaray ah basal iyo yaanyo kolay markaa maana cunan anagu waxyar kabacdii marka uu ku yimaado cuntadii aad buuga ka taabatay afarta saate ayuu kuu keenaya markaa dhammaysatana wuxuu kuu keenayaaba shaah aadan u baahnayn inaad kululaysatid markasta oo dabkiisii hoosta ku wata sidoo kalena maxaalows aad u waaweyn baa ku wareegsan shaaha agtiisa oo markaad farta qaac kaga siisid meeshaa muusan xabad ka dhacdayba dadkuna dib ku soo degayaan baamarlahay waa kan shaahi shaaha odhan maysid sonkorta igu yaraa may ku badi laakiin cadaaba ku darsanayaba hortaada ku samaysanaysaa markii aad ku walaaqato keliya waxaad u baahan tahay inaad shaahiina aad dee cabtid ee ah dadka shaaha cabaandee waxaa laga yaabaa keligaa loo keenayo inay markiiba ka saaraanba soo maahan aan ka mid ahay kulay dacnooyin kastana dashaahiiska diiniiba bal la hooyay la dhadhamiyo idinkuna koobti wataas hadda waan kasii dhaqaaqnay bal iska akhri Argentine kebab baa la yidhaahdaa islamarkaana gaadhiga ayaan dib u soo raanay ayaana dib usii raanay haddana oo magaaladii ayaana dib waa inoo muuqan mowqaxiga asxaabey waxaan jeclahay markasta inaad ila wadaagno aad baad maadsantihin.